الحمد لله رب العالمين حلبانكا انغولها شعبكا كلها وزيرها دولت غبالات كجل مدوك قدومي هوري غبال كجل قدود حسين حلبانا دولت غبالات كجل مدوك وضياشا دغنكا علوما الدينكا لما انا خيارت ماشي كسوا قيب جحام قوش يعني كسوا قيب جشي بعد صحافة تراكيش ايضا مدى كلا دوين انا رسو اتابني كسوفية dhamaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi meeshaan gogoshaan oo galabta lagu soo gabagabay khilaaf deegaankan ka jira muddo aan qiyaasayo sanad ku dhowdhow khilaafkaas markuu soo ifbaxay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug guddi heer wasiir uu u saaray dhowr wasaaradood ka kooban wasiiradooda arrintaa muddo isha ku hayeen oo soo wadeen waxaanu uga mahadcelinaynaa dadaalkii iyo waqtigii ay geliyeen wasiiradaas kabacdi waxaa ku soo biiray rag uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka xuseen xildhibaan cabdixakiin xildhibaano iyo wasiiro iyaguna reer galmudugah oo runtii deegaankana ka soo jeeda dadkan ehla ahaa waxaa kaloo ku soo biiray odayaal iyaguna heer dhaqan ah oo runtii inkastoo dadkan ay hayb la wadaagaan deegaankan degan deegaan kale ka yimid sida maxaanku yiri ama tabaan oo kale guriceel oo kale iyo meelo ka fafog arrinkaa intaas iyo waqtigaas iyo raggaas ay geliyeen mahadaa ka gaarto galabtii arrinkii halkaas ku soo gabagaboobay wuxuu ku dhammaaday heshiis ay ku heshiiyeen labada beelood oo magacooda halkan laga sheegay oo dir iyo cayr la yidhi khaasatan reer fuqu maxamuud iyo reer yaba dhowraka oo halkan dariska ah markii horena ahaayeen wixii deegaankan dariska ah waxna isku qabtay waxaan markhaati ka nahay galabta inay halkaas heshiis buuxa ku gaareen waxyaaba badan oo tabasha oo ay dhexdooda isku sheegsheegeenna ay ka heshiiyeen wixii kale oo khilaafa oo jirana ee iyagu xallisan doonaan sida guddoomiyuhu u sheegeena waxaan ayidaynaa oon la ayidaynaa soo jeedinta guddoomiyaha guddi labada dhinaca oo dhowr xubnooda inay qabsadaan annaguna aan la shaqayno waxaan kaloo rabaa inaan meesha halkan degan odayaasheedu aanu dardaaran aan wakiil uga nahay dowlad goboleedka galmudug aanu gudbino dardaarankaas wuxuu yahay daris baa la yahay markay hadlayeen waxay sheegteen inay muddo daris ahaayeen wax walba yihiin dhareer wadaag ahaayeen haddana aada muddo isriixriix inuu ka jiro waxaan kula dardaarmaynaa deegaankan waa ku filan yahay waa deegaan ballaaran isriixriix haddana kuma jirta inay iska daayaan dowladduna ma danaynayso khilaaf soo laalaabta oo deegaanada ka soo laalaabta marka wixii dambe oo yimaadana dowladdiiba arkaysa ileer ku arkaysa il naxariis la ku arkaysa inta khilaafkaasi jiraba dowladdu waa garab taagnayd arrintaas ishaana lagu hayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu